oo sodonka quraanka magaalada lagu dhameeyo sidoo kale tahliil quraana in xaafadaha lagu shubo oo bal xaafaduhu tahliishaa sidaas oo kale hawshaas iyadu way dhaqan gashay taa iyada waan sameynay bulshada maamulka iyo magaalada harta sheekha ee deegaanka soomaalida ayaa sheegay inuu dhibaato ba'an ku hayo dab magaaladaasi si joogto ah uga kacaya oo ayna garanaynin sababta keentay kicinta dabkani toddobaadkan gudihiisa waxa ay dadka deegaanku u sheegeen in magaaladan oo lagu tilmaamo xudunta ganacsiga deegaanka dabkani dhibaato ba'an uu gaarsiiyey qoysas danyar ah jaamac xuseen nuur waxa uu ka mid yahay dadka uu saameeyey dabkani in ka badan 11 jeer ayay gubteen laba guri uu ku leeyahay magaalada kadib reerkiisii waxa uu go'aansaday inuu raro baadiyaha saaxiibtaasi guri aan lahayba ku bilaabantay gurigaasi 9:00 subaxnimo ayuu maalin salaasa ah ilaahay amarkiisa uu qeyqay u gubtay waxaa ka bacdina waxaa gubtay laba furaasha meel yaalay ayuu dab qabsaday iyagoo meel iska yaala intaa ka badan guri labaad oo anigu aan leeyahay ayaa haddana habeen 9:00 habeenimo dab qabsaday kaasina uu gubtay waxaa ka dambeeyay ilaa 7 jeer oo kala gaargaar aho ay gubteen furaasho kale laba furaasho muddo meel yaalay shamdad cawu barkimo banaanka taala maryo banaanka yaala kii hore loo baktiyo mar laba haddana qiiqay haw noocaasoo xagga ilaahay un ka timid oo wax alla waxaanu u malayno ama inay sixir tahay inuu ilaahay uu noo qadaray labada aymid u dhacayso ayaa hawshaas ka dhacday meesha hadal badan oo kale uma sii baahay laakiin masaaibtaasi way jirtaa xalay baa ugu dambeysay oo sidoo kale 5 jeer baanu baktiinay caruurtii baanu ka rarnay mid miyigaanu geynay farxaangoodu waxa uu ka mid yahay demdemiska magaaladan waxa uuna ka sheekeynayaa arrin yaab leh oo ay kala kulmeen intii ay ku jireen deminta dabkan magacaygu waa farxaangood heerse waxaan ahayn shaqaalaha qaybta demdemiska harta sheekha waxa ku ahaa guri nooga yaabka badnaa guri intaan soo baktiinay haddana markii aanu soo baktiinay hambadii baa ololeysanayay intii hadhay ayaa ololeysaa dalalayay een fajacnay aanu ku noqonayn haddana intii soo baktiinay aanu ka soo noqonay haddana la yidhi alaabtii loo keenay haddana ololeysaa dadku soo qaadeen gogashii aanu talo ku noqonay duqa magaalada harta sheekha mukhtaar xasan aadan ayaa isna CBA uga waramay arrintan anagu ka maamul ahaan waxa weeyaan dhammaan shaqaalaha gurmadka degdega ah ee debdemiska ayaanu diyaarinay kaasoo waxa weeyaan xaalad kasta ka jawaabaya iminka gubashada waxa weeyaan gubashada waxa weeyaan dabku wuxuu marayaa 12 guri 12-ka guri waxa weeyaan annaga ayaa baktiinay guryaha qaar waxa weeyaan qayb baan badbaadinay taasina waxay ku xidhan tahay mar kasta hadba sida xogta lagu soo siiyo waxa weeyaan guryaha qaar bay dadku ku baraarugayaan dabkii iyo dibadda u soo baxay taasina waxay noqonaysaa inaanu xaafadaha kale ee jaarka badbaadino oon dabka guriga ku xakamayno guri waxaa jira hore xogtana loo soo siiyey informationka telefoonka horena loo soo garaacay isla qolkii dabku ku bilowday baan ku xakamaynay qolkii kale waan badbaadinay marka guryaha gubanaya ayaa u badan 2 maqsin iyo 3 ay u badan yihiin marka 12 guri baa gubtay 12-ka guriba waan baktiinay isla markaaba waxa weeyaan jawaab degdeg aan ka bixinaynay marka haba yaraatee habeenkii iyo maalintiina waxaa jirta inaan xaafadaha roondeynayno oo waxa weeyaan dadkan aan isugu xirnay andi laasir aan isugu xirnay 10 qoysba oon dadka wacyigelin siinay inay maadaama xaaladan tahay dee xaalad adag wixiina waa dab maaha dee ciidan amba cadow kugu soo duulaya oo lagu odhanayo 5 kilomitir buu kuu jiraa waxa weeyaan dee waa xaalad dab xilli ku bilaabay ma ogid inay dadku habeenkii labalaba usoo jeedaan oo ay xaaladooda si toosa ula socdaan qayb seexato qaybna soo jeedo bal inta xaaladan laga gungaaday weli haatan ma hayno stiil wax cad oo baaritaankii baan wadnaa waxaan kaloo nala joogaa baarayaashii heer gobol marka weli baaritaankii waan ku gudajinaa base laakiin weli raad cad oon odhan karno waxaan tajabaajanaynaa ma jiro waxa weeyaan culimada magaalada ayaan dhammaan shir la garnay iyo waxgaradka waxaanu qorsho u kala qaadanay inay waxa weeyaan salaadaha la duceeyo amba sida qunuudka oo kale culimadu ay ka duceyso masaajidada sidoo kale waxaan isla qaadanay in qur-aanka dhammaan la akhriyo oo sodonka qur-aanka magaalada lagu dhameeyo sidoo kale tahliil qur-aana in xaafadaha lagu shubo oo bal xaafaduhu tahliishaa sidaas oo kale hawshaas iyadu way dhaqan gashay taa iyada waan sameynay wacyigelin guudna waan sameynay xafiiska masiibooyinka waxaan u dirayaa in waxa weeyaan 12-ka guri ee barakacay in waxa weeyaan dhiig joojin uu sameeyo oo gurmad degdeg ah u fidiyo dadkaas oo waxa weeyaan badankoodu qaar
اهل کو کله ای دلشار کویین قربان که فریان اینو بال حفیز کو جواب دیگ دگا و لسه کسب بحیه و دست که گرم دیگ دگا و لسه گارو آیان وان افرايا وان اسيدو كلا قيبا كميده علمدا يو دياش ايا شيغين اي ديارو يهين هدي اي وحان يهين سخيرين اي قران ساران مغالدا تلغان انيغو ام بوليس اسماعيل محمود ودياش هارت الشيخ علامه هارت الشيخ اه وحان كورميا سايالكن مصايب با كدحداي وها غوبتي 12 غوري يا كوس غوريها قاربا 12 جير غوبتي قاربا 2 جير غوبتي قاربا صدح قبتي وح الله وح أنو أنا نون حق الله أنو حنا مو يعني سحر آه يا عد عد آه ما كرنا نو لأن دم بأمنه نبي حنا مو يعني تذكرني بدم بولا كحي قاربا سيارة قال له قاربا صدقة خلا بحيله قاربا له وا والنا سريع يعني الشيخ قل ما دهنا نو أن هيك نو بالي هاي كاربا شغل دبته مسيو لاشون عسكري يا ما ملكي ورا دم ما سحدان أنا قلت في الكلية ما سحنو نحن واقع كوشة غير هري بربوك يتبيل أوجيين بالليلي ضوارن سلو واحد لو واحد وكل شيء إنه ما أنت عندنا أما إذا هذا كذي دينا أنا ما نوديه طبنا قبصر يوم ما نعرف كينا سمليين تتبسط طول سمليين إن واسع اليوم كم بيدك كم لكن كل قلنا مرة عادات بيدك وصل عاداتنا مع هبين كم بيدك بتها المقع يقوى أحمد محمد قرع سوا حان كم إذا هاي قضية شو مقال ظهرت الشيخة وأنا جي هراء وقصور هم سؤال شو عن كل نقضي وحوي إن عنو كعلى برينا أو عنو إسكو قران صارنا بسم الله مقع يقى ومحمود وعلي إبراهيم وعوين قدوميها وضياشة مقالة هارت الشيخ أيان هاي أرقى سيور تارين إلهي ومبالوه إيقيا وعوين أرين للعدي قبي سؤوما إيقا وحايو إيقت هاي قاب سحرة أيهو إيقت هاي سحر كان إلهي أيوم بالله قمان قلادو وحوين وحوين ففروا إلى الله إني لكم نذير مبوب إلهي دي حق إلهي لو أرضو وقران يدعو يوح والله الله خرسدو ومصايبتا إلهي لقمان قلو أي أورت مهيمة أنا ما قاعد جوا الشيخ إسماعيل أحمد دكسية أنا قلنا كالنتي علماء وانو قاضني إن أنا مساجد ده قنود كآخرنا أو لقد عيو وإلهي مصيبة يمكن ما أعرفه إلهي إنه ما نبال مريا لقبريو إن قرآن قريها ما أعرفه لقوا آخريو وحيابها صورن تذكر نكوع يجنيني مصيبة ضاي دبعت ضاع دعي dadku way ku barakaceen dadkii guriyaha lahaa dhowr 12 ka guriyo gubtay sanadkan sanadkii horena way ka badnaayeen dawladda wax ka soo gaaray oo dadka id ka caawisay habeerati ma jirto raashinkii ay cunayeen uu ka gubtay wixii ay hoonayeen uu ka gubtay wixii ay ku seexanayeen uu ka gubtay waxay u baahan yihiin kaalmi u baahan yihiin in la garab joogsado oo la soo caawiyo waxa jirta arrim emergency oo qofku aanu ka marmi karin ba cuntadii uu cunayay ba ka gubtay demiyo dowrsanaya marka qofku dawladdu inay maartay soo gaado oo ila soo gaado ayaa loo baahan yahay dadka deegaanku waxa ay sheegeen inta badan inuu ka bilowdo dabku furaashka ama isbuunyada hadba sida uu qofku u garanayo waxaan ahay Mustafa Deeq wararka laanta afka Soomaaliga ZBA magaalada Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland